اللعبة ايه هرمارك مقالة بورا موحا هالبولوا هرقل انت وضو ينكلامي قا يسكوح ايه لحافظها كالدوان اي مقالة بورا ما قروح ضائية باللعبة وضو ينكو وحا يندها قصو تشيدان ايان حلي يذا هابين كي مركا يسويه شدان افتينك قاديد كوضو ينكا مرا يا افتينك كدشا سولار كاللقا هرقل يي هريرها وضو ينكا تاس وحا يكو موچن ايسا ان مقالة بورا ما يكالما هوريكا جرتو مقالو ينكو هرم مراي hase yeeshay waxa maalmihii ugu dambeeyay ay dadweynaha reer Buurama walaa xoogan ka muujiyeen bililiqo lagu hayo leerka soolarka oo intooda ugu badan ay soo food saartay cilad farsamo waxana shacabku ku eedeeyeen maamulka degmada Buurama in ay ka door bidaan dayactir lagu sameeyo leerkaasi kor u qaadaya bilicda magaalada Buurama bililiqo iyo inay dana ka duwan danta gudu isticmaalaan isla markaana waxay indhaha ka leeliyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa degmada Buurama oo hoggaamiyo gudoomiyaha degmada Buurama محمد حسين ميرانا ايو حقايا فلنت دولة دهوسي حسن يوسف ريراش فا ايدا دا اللايركا سولار كو اولايهي بلعضا ايو هرو مركا ودوين كبورا ما ديبو ملعسا قاب كي ايوغا هلين مسوليين تي وقت غاسي ما چراها وهاي مامول كا قبل كا ايه كان دقمدا بورا ما وقت غي لهير غلي اي سولار كا لغو حري ودوين كبورا ما وحنا كمي دا هدا لدو دي وحاس وقرورت وقرورت وقروح لايديك يعني إذنك أياله إن هذا إلى شتان وح كان إسكت أيها دوق قاري إن يردن قرو إن أنا هالك كذا قار قوات ويا طب بدن بخير يا كتير بدن مو سمري لا بحنا الله بقولي لا بحنا الله بقولي خطن رهانتي وحقا بروح بدن عفد والبي اللي والبو الله هربني 6 كيلومتر وكلاي مكا مقالة قرش صلى الله قلت ريا برشة بورما garahan xaafad walba xabada ku dhow waajib gaar ah ayaa ka saaran inkastoo hadalladaasi ay ahaayeen kuwa dhaxalgal ah isla markaana mas'uuliyiintu inta badan ay kula hadlayeen dadweynaha reer Buurama haddana waxa soolarkaasi cadaw ku noqday isla markaana dagaal sokeeyo ku qaaday maamulka degmada Buurama sida ay noo sheegeen ila wareediyo xogogaala ayaa soo iibinta iyo hirgelinta soolarkan waxa ku baxday lacag dhan $84,000 dhankooda shacabka reer Buurama ayaa toolkoodu noqday in ay waqti kooban ku bixiyaan ka hadalka umuurahani magaalada hoos u dhigaya bilicdeeda balse waxa meesha ka maqan inay si dhaba ay ugu la xisaabtamaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa degmadani Buurama muqaalkan aad arkaysan ayaa ah rag sheegtay inay ka amar qaataan xogayaha degmada Buurama waxna maalin cad barahaasi ka dad gureeyeen wadooyinka ay ku yaalan mas'uuliyiinta degmada Buurama bulshada uma sheegin halka ay geeynaan soolarkaasi wadooyinka laga furay waxaase laga sugayaa tuunadaasi inay ka jahil bixiyaan bulshada mas'uuliyiinta bixiyay amarkani oo kala ah maayirka degmada Buurama iyo xogayaha dawladda hoose Cabdi Al-Aziz Ibrahim Cabdullahi shabakada caalamiga magaalada news Buurama